xilliban Umar Ismaaciil Waaberi oo ka mid ah baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya lagana soo doorto deegaanada Puntland ayaa ka hadlay mar wareysi gaar ah siinayay telefishinka Star TV xilibanada Puntland oo dhawaan kala diray golihii wasiirada maamulkaas waxa uuna sheegay in ay guteen baarlamaanka Puntland waajibaad dastuuriya sidaa darteedna laga rabo madaxweyne gaas inuu soo dhiso xukuumad tiray yar tayana leh una keero xukuumad muddada hadda waxa hartay dawladda eeda la tiirinayo yareysa ama baabi sabab hadeen noqon lahayd amniga hadeen noqon lahayd mushaharaadkii iyo maaliyadii oo laga hadlayo iyo hadeen noqon lahayd wax kasta oo dadka mujtaba ay u baahan yihiin dadka reer Puntland oo xukuumaddu ay u tahay xukuumad marka dabcan waxaan qabaa inay arrintaas iyada hadda jaaris u tahay madaxweynaha inuu saxo sidoo kale madaxweynaha waxaan kula talin lahaa inuu sameeyo dawlad yar oo dalka anfacda inuu dhiso waxaan faraha badan dhanka kale xildhibaan Umar Ismaaciil Waaberi ayaan wax ka weydiinay xiriirka Puntland iyo dawladda federaalka u dhexeeya maadaama uu yahay xildhibaan laga soo doorto deegaanada Puntland waxa uuna ku jawaabay doorashada bilyo barma jooga oo rabadaadku adeysa ku jirto arrinta kaliya oo laga cabanayo inay ahayd amniga wax laga qabto dhinaca mushaharaadka iyo waxyaalaha soo ogaa eeda hadda baarlamaanku ay keeneen intaasi ahayd dabcan midaan ahayn isku dareen wasiiradii oo dhan taas waa mid baarlamaanka Puntland la weydiiyaa fiican oo waxay ku salayeen laakiin Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere Star TV magaalada Muqdisho.